السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسكرية جاكارتا وبرعاق مفوغان مرقا كوبات شانل كان عدادكو عصوبتا هاي سابسكرايب ده كمبالي لكونا كله فو لايك سار سينا شير غري تدوينا كله قان مقالة برعاق حارون تقبل كتوغلير سوياشا انو ما انت ويدينا واحد تهي فرين نوعية اياد اريا بلاهيد مدحويناها سومالي لان مضاني موسى بيحي عبدي تدوينها كلا دوان ايا كتواب عليي جوابا كلا دوان سلامان محمد عبد المغاي ولا سلامان ولا السؤال شو عند دوينها مقالة برعوي الديني إني واحد تاي مدحوينها جمهورية الصومال لان فرين هل كان وقرب مدحوينها جمهورية الصومال لان مدحوينها موسى بيحي عبدي ومدحوينها جمهورية الصومال لان ومدحويني شناد ومدحوينها دوراني لابد يكون تطبيق طبعا كي بشي وحوية مدحوينه حيا بدنا نقول دليل يوشران وح بدنا رنتي وقبطي ومغضانه يوشران waxaaba lagu dhaliilayo waxa kamida gobolada bariga in dib u dhac badan ku yimi xagga amaankay ciidamada Soomaaliland oo lala wareegayo Puntland gacan runtii faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha dibadda oo fadhiida arrimi gudaha iyo amniga oo hoos u dhac badan ku yimi waxaaba badan ba jiray lagu dhaliilayo madaxweyne waxaan u soo jeedin la waayay madaxweyne arrimaha dibadda dagaal weyn ba ka jira arrimaha gudahaana runtii gaab weyn ba galay wasiiradaha aagana runtii waa la socotaa waan malaynayaa wasiirada badan oo la dhaliilaya jira wasiirada arrimaha gudaha kamid ah oo runtii gaab isku yimi wasiirada gaashaandhigga baa ku yimi oo runtii iyaduna gaab isku yimi wasiirada arrimaha dibadda waan runtii argaysay iyaduna dhaafayeen baa jirta oo wasiirka loo baahnaaday inuu xiriir sameeyo saaxiibtinimo sameeyo adduunka isku soo xiro dowladood moodaysa in xiriiradii badan ee la sameyn jiray dib u dhac ku yimi oo wasiir faratoon argaysa ma dhaafo wasaarad dawladda Soomaaliya runtii dagaal weyn waxay kaga jirtaa xagga arrimaha dibadda oo ay la ciifinayso hoos u dhac ku sameeyayso madaxweynaha Musabbiix waxaan leenahay midna madaxweyne waxa tahay madaxweynaha Soomaaliland waxa tahay madaxweyne ay doorteen shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland majority goodu waxa tahay waxa ka soo baxday xisbiga runtii rajada umada xisbiga kulmiye uu kugu wareejiyay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo runtii ahaa xisbi midnimada iyo wadajirka iyo wadaaga umadu ay ka dhex muuqatay mudane madaxweyne waxaad moodaa in dalkii aad ku soo koobtay Hargeysa iyo Gabiley oo runtii badan waa lala wareegay laas qoray Sanaag iyo gobolladii bari oo dhan jabhada dilaacay mudane madaxweyne waxaan leenahay aragtidaada fur umadana wadaag badan simee dowladdaadana dib ugu noqo runtii agaasimayaasha oo ay u badan yihiin beesha aad ku soo jeedo safiirada ay u badan yihiin runtii wasiirada intooda badan inta ugu muhiimsan wasiirka maaliyadda uu ka mid yahay ahna wasiirka qorsheynta imika loo dhiibay runtii madaxweyne waxaan leenahay waxa shacabku dareemaya dhalinyaradu way dareensan tahay la tasho dadka aqliga u saaxiibka dadka Soomaaliland leh ee la xajalada ka qaba ee doonaya in mustaqbalka runtii doonaya Soomaaliland in ay noqoto Soomaaliland mucdaraf la wadaago mudane madaxweyne waxaan ku soo jeedinayaa waxa weeye inaad runtii aad dhalinyarada tala wadaagsiisid inaad dhaqaalaha ummadda u furtid inaad warshado samaysid inaad waxbarashada wax ka qabatid waa runtii aad ognahay halkay marayso ay hoos u dhac weyn ku yimi in waddankii oo dhan iminka uu yahay waddan runtii aad u daciifa siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne inaad aad ugu dhug yeelatid oo aad runtii si ballaaran u eegtid oo ay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda meelaha aynu runtii fokus garanayno itiraafayn doonayna adduunka inaan ka mid noqonayn doonayna inaan runtii caalamka aynu ku biirnayn doonayna waxaan u baahanahay tallaabooyin waaweyn la qaado waxaan u baahanahay Jabuuti iyo China iyo siyaasadda bariga Afrika ka socda Imaaraadka iyo China iyo imika ku hirdimaya inaynu runtii door ka qaadano oo inagu saaxiibadeena aynu leenahay ilaashano saaxiibada imika laynoo dhiibay ee hooska dhiibka ee Ismaaciil Umar Geel uu hoos ku watana aynu runtii dhug yeelano oo aynu aad u eegno imika shidaal qodidii isaguna gaab isku yimi wax badan baa jira oo madaxweyne dadku tabayaan oo ay tahay inuu madaxweynuhu door ka qaato oo ay ka mid tahay runtii in dhaqaalaha waddanka loo sameeyo warshado la sameeyo aqoonyahanku dee doorkiisa la siiyo meelahaasan kusoo gabiya sakariye oo maasanta walaal magacay walaal oo sakariye sulub salaaban walaal sakariye sulub su'aalaha ku yidinaa waxay tahay dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay madaxweynaha Soomaaliland fariin halkan uga reeb waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madana Muuse Biixi Cabdi dee sheekadaadii uu way cadaatay madana madaxweyne sidii markii hore aan ku moodinay iyo sidaad nagu noqotay iyo sidaan loo noqon doonin miya dee madana madaxweyne waad cadaysatay inaad tahay gobolada galbeedka madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland madana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo dee wuxuu ka sii jeeday gobolada bariga oo wuxuu sii jeeday gobolada galbeedka taasoo ah yaan lagu dhaliilay oo la oran gobolladii bariga uu dhisay oo uu dhashay madaxweyne Siilaanyo oo gobolladii kale ayuu maxay ay dhisay dee mudane Muuse Biixina waxa looga baahnaa inuu dhiso gobolada bariga sidii ay dee labadii madaxweyne isku waafaqi lahaayeen mudane madaxweyne waad gabtay gobolada bariga
waad qabtay gobolka Togdheer oo ah caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Een waxaan leeyahay mudane madaxweyne adigina aas baad ka qayb gelaysaa Jabuuti iyo dalal kale oo tashay iyagu horumaray adigina dalkaagi maanta uu ku baahan yahay oo dadkii danyarta ay dalkaagi iyo dadkaagi magaalooyinkaaga ku nool ayaa magaalada gudahiida ku baqteeyaa briishkii aad dhagax dhigtay maalintii aad timi burco briishkii aad dhagax dhigtay waa ka briishkii intana qof ayaa ka dhacay wali gacan looma saarin briishka weyn ee isku xira ee magaalada Togdheer oo dhan ee u ah halbowlaha intana bilood buu xidna kamaad hadlin mudane madaxweyne sababtu markaa waxay tahay anagu maan faansan hadaan nahay gobolada hadaan nahay dhalinta gobolka Togdheer ee mudane madaxweyne waxaan ku leenahay iska hagaaji sababtan ku dooranay ma hadda inaad gobolada galbeed kunu sii jeesatid ee waa inaad Soomaaliland oo dhan wax ka qabato taana waxaan leeyahay dee maanta malaa siyaasadii waxa kaaga adkaaday farmaajo saan anagu wadaaq balsanahay tii dibadda waa laga soo xidhay madaxweyne Saudi gunbad ku mareysaneysa hore u soco hal haystaadi maalinta musharaxayd hal haystaad waxay ahayd hore loo soconaya laakiin dib baa loo socday maalintii Siilaaya kaga tagay madaxweynaha Siilaaya ka tagay Soomaaliland dee higsi horumar bay gaadhay laakiin dib bay noqotay mudane madaxweyne marka anigu waxaan ku leeyahay bal dib isku noqo dee haday adiga ka cadaatay inaad gobolada galbeed ka u jeesatay siyaasadiina farmaajkaaga adkaaday tii dalkii tii dibadda dee nooca dee waxa taasay sidii walaal iga adkaada yaan 22 sanaal qalbiga wax la iskaga shubay ee beenta la iska daayo hadii Soomaaliya la raacsanayo Soomaaliya dad la raacsanaado hadii dal gooni si taagna 22 sanaal dal ahayna tii aynu horumarno intaas aan kaga baxay asalaamu calaykum raxmatullaahi walaal magacaygu maxay Cabdikariim Ibraahin walaal maxaad Cabdikariim Ibraahin su'aal dadweynaha magaalada Burca weydiinay waxa ku dhahaysa madaxweynaha Soomaaliland fariin halkan uga reeb iyo madaxweynaha Soomaaliland wax horanaya niyo gobolkan de bariga oo dhan ku gaabsaday madaxweynaha markaa si fiican loo eega de Soomaaliland wuxuu soo kabay galbeed Soomaaliland aad u galbeed ku soo kabay de bari Soomaaliland ma saacadaha laga bilaabo ka bixi karnaa marka bariga ku koobine Burca mid kale si kale u ilaaya maas saacadi burcoodii heerkii de xafladeedii inuu wax ag yaalay waxa lagu ilaalinayay de marka burco miyaan Soomaaliland ma darshayya miyaan Soomaaliland ka tirsaneen sawtu burcada saagu galiyaan la garanmayo bariga dhan badan burco kaliya ma aha Soomaaliland gabiil iyo hargeysa buu ka dhiga taasina wax soconaysa ma hadde ka madaxweynaha waxaan u sheegay anuu handaraabka adoo ku xiray bariga inuu ka furo deela kugu galabo ka furay yaa asaasa walaan dadweynaha magaalada burca weydiinay waxa ku dhahaysa madaxweynaha Soomaaliland fariin u reeb ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaal ka reer burca aan bin fariin u reebna ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland fariintan waxaan reeb burcanahay ee dareenka shacabka aan u reebna waxay tahay ee inuu gobolada bari wax u qabto oo dalka simo madaxweynaha waxaan kula talineynaa in hay'adaha garsoorka madax bannaanin la siiyo in la xoojiyo cadaaladda la xoojiyo wax waliba haddii cadaalad waayaan ma jirayaan Soomaaliland maanta halka ay maraysay halka ay ku sugan tahay waana aragnaa maalmo badan oo kooxun runtii way soo martay laakiin waxaa jirta maanta meeshii ugu xumay muddooyinkii dambe waliba inta aan nagu dhalanaan ku garaadsanay muddooyinkii dambe meeshii ugu xumayd bay maraysaa waxaan madaxweynaha Soomaaliland kula talinaynaa xaaladaha qaar inuu go'aan kaga baxo qaar inuu dabacsani iyo dabacsani uu kaga baxo gobolka Togdheer waa hooyadii jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkii laga aasaasay garoonkiisu wuxuu xidhan yahay dhaqtarka weyn inkastuu isbedelay haddana sidii loo baahnaa maaha caafimaadku waa la mid waxyaabo badan baa gobolka Togdheer ka maqan waxaan madaxweynaha iyo xukuumadda ugu baaqaynaa in gobolada bari loo soo jeesto in gobolka Togdheer runtii wax loo qabto iyo gobolada bariga Soomaalilandba taa waanu kula talinaynaa waxaanu kula talinaynaa caqabadaha jira mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid horumarineed leh in madaxweynuhu ku gudbo oo dadka wax garadka aanu agtiisa ka fogeyn uu la tashado hadday siyaasiin tahay hadday odayaal tahay fikirada ka soo baxaya dadka shicibkaana madaxweynuhu uu qiimeeyo waayo kuwii doortay weeye haddii aan waxaan ku soo noqonay qodobka cadaaladda haddaan cadaaladda la hagaajin oo aan cadaaladda wax laga qabanna waxba ma hagaagayaan wax waliba cadaalad bay ka bilaabmaan madaxweynuhu isagoo kornayla oo sharaf leh oo dowlad Soomaaliya Afrika dowladdii ugu xoogga weyneyd madax ka oo darajadii ugu sareysay sita oo bayload Soomaaliyeeda ayuu saxsilay markaasuu isagoo dal loo diray toobar loo diray dal kale ka degay taa wuxuu ka cararay cadaalad darro ahayd hadii cadaalad darro dhacdo kuwa maanta darajada siiya shacabku intuba iyaguna way dhigayaan cidda koobaad ee fiya akhro la weydiinayo dalkana waxa weeyaan
ومصبح ويان يحكم الدس أنا لين مدح وينه يعني تاريخ حما كون نقول إفكا وأنا كوفة شلم تذكرنا وضد كعج آخرا عذاب جوجلني ذلك هاي شيء وضد كسن حكومة دون دين عبوي تشنشر ده حكومة ده دين عبوي تشنشر ده تذكر هالسن بوس عبد الرحمن براسين والله عبد الرحمن سؤال شو حكونا هاي ساعة مدح وينات شمرد السومال لان فرين قرب مدح وينات شمرد السومال لان وحنو ريبيا وحلاقي قبل كتقدر روحي مقرنة ساعات مقرنة ساعات دي أذكر ولا زين يا هالكيم مقرنة ساعات مركز ولا لكم رئيسي روحي مقرنة ساعات ودنا رجيت يا مقرنة لا لا يدوم قمر يا إذا غبت لك بهي ما دام أمد أي كدورة روحي مقرنة ساكاز وفلي وين أدخل ميسا أمير ولا مقعي أمير ولا السؤال شد دونها مقرنة برعوي الدين وحكم رئيسا مدحوينا سومالي لان فريب فرين هل كانوا قرن نيور تم مدحوينا سومالي لان مركل دورني إن دتكي عديم كشري كوري نيو هذانا بعمل دمان داودو سقولي فرتاي إذا فرتاي سكو عنا تادي قعد يسينو كوري لكن نيو ميد بما هو نيو ولا هيو بلا هذا هل كقعد كريانو هل كيسين قلت لا وان ونيو نكسو شو قوي بسفرة دي نقول نقدر مسو بري ما كورتو واحد كلا يسكب ده يبرع أنت هذا كلا يسكب تكتبه أبرش على نحن وقفتني كوا كاس أبرش على ويو على يسمع وقفتني ونيو وروان كوا ميد بلا دي جنيو ويا هي ونيو مش نيو ملاعب ركلو نكسو وحلاكوس وحاس كسي نقطة ما يصيرني كني يوم. سيدا كوعا وما هذي. بريجي مقرنة سا. بريجي أسبان الشراكنا. أرتوني كبريجي أنا وعم بهاي حبايا لين يوم. كودي. بريجي أسان مل بريبو داقة ديك سلاميني يوم. كودي. لكن إن هذا رانو غاتان وحكو سمين كرا يوسف نتكلم معه. والله يوم كسمين لا. وني وني كوجي بيجي سو برأس أسو وين يابنا هيبي. يا. هيبي كيسو شو مركو سحلو رياضة ما يصيرني يوم. كودي. برعوا هات الشطانية وبرعوا يده هالكاس بكتو الله يبلاه تلاي مسبيح حان ولا مسبيح حان ولا وكادين ولا ذي وحكيل أنا ولا عبد الساق حسن ولا ده ولا عبد الساق حسن سؤال مدحوينها مقالة برعان ودينا وحكوا دايسا مدحوينها سومال لان فرين هالكن وقرب رم مدحوينها سومال لان فريتا وقرب وحوي قلت الله يا الرحمة مدحويني هرين عقال بوحوي وحنوارقنا وستيري ده حل ماهي وحنضورنا حل مركان يقدر يحكي كذا وترك اللي راح حلب الله ضرد ولا المجا عيب وام هذا بكرة عبد الرحمن كل ما قاعد يرد غيره هذا بكرة عبد الرحمن شو أشهد دونا مجا ضرب رعاه ودينا وح كلها يسا مدحونا السومال فرين حلكا وقرب ونيو مدحونا وحن ليه لها نيو مدن مدحونا بل وح قبض كي قر قبل كان يو بري قبوة كفرش لانته تا أن نجبد ده أبو سكباه يسوع ونيو مجالة دي وض أركتنا بالكاميرا دسا وجد وح الله يوح دمر الأحمر يا مشرين رجي إلى هاي الحكومة نيستي أما كبرت وستي أما جود مدو تي رجي جاي تي ده الحاصل يا شام ركلا جربه أنتي كده واحد نقطة أني ور إلى هاي أنت تكعب ستو عند مدلي يا شام سعد مسؤول يهين يو واحد هرجي سهر ره ده يلا تو مركا حرا وريو يوم حاجة ده تشك تشك يري لوكا سا إلى هاي الحكومة نيستي واحد ووين هذا يود فهم السنة مع تربي ده لبل لود أما سجال بقول لود ساو صدر رجع بالكير رجع عن ما بعد داشته يينه وسير رجع أنت حاصل يا شد مين أنت كله وريلا هي الله قاعد صدر بالله يرجع الله وده حق صورة سجال أنا ميدلو سازو مكره زدي واسع على كرة دهبية نص بلفية ده إلى هيك فايدة سلنا لأنه كده ملك وعين ملبو مكرهنا الساعة كي رح ما هذا حتى ده حق وحقبت كح ما تي ده وحقبت كده هو البولي ماذا نمدح وينه واحد أركيس إنه ما دي لها يجوري مدح وينه وح كلا كوما إلى هنا وكوفة سرينة ماذا مين إحنا حتى ده كده مع الحبل لا ده من جرس ده سوق كلي سيرك بو فري إيه نجا صاحب يو إلى هاي أنت كعب ستو نخ نخ يدا صوصر من جرس ماذا مين أنت هسه ندور يعني نوح الله يرحمه الشيبة عمر عثمان نوح الشيبة عمر عثمان سؤال أنت تقولنا مقالة برعو الدين وحكونا يسامد حوينا السومالا فرين هل كانوا قرب نيانو هل فرين أو قرانو ريبلا حنو الله هم مدح وين قبل كي رقا وحا حيستا نيلا يرحمه عمر بن عفوف كوري مركا موسو أدي أنا حق ما هين هبلي لانگریزی لذت کو قاطو مگر لذت دهید ادغی وزیر داد برعان آد عمر بعنا عفوف کساد رتات لاتو حتیون تنگ یه سیما کم بقوشی کردن کوده مرگا و انگاران لا نوشگ ادیا دیسکو اکتیین عمر بن عفوفینو نه اندرابو یه دن دوگیم به نگسو کرد نیا آنو فرین نزد نوری نگس آه عبد الرحمن احمد نور بله عبد الرحمن احمد نور سوارش و حکومت اسلامی حوینه سومالن فرین هالک نگرب فرین تو روی محبینه حوی تو مصبحی و عادیسته عادیستیم قلب دل محبینویه كولاد برجع، هبي سب هبي راتو سكيل لعبي، وادر تهشلا يطلب بريش كيرا هالكاسة أفر بلاد كار دبي، تتبع كلن تاي، وكر داعي، هوي دولة دوسي قبل كوكو فشلن تا،
dowladda hoose gobolka axmed sadowid xukuumadda musabbixii uun xawiye musabbixii ciidamadii qaranka oo maalin walba tegaya ayuu jabuuti aska qorilaya koodi xawiye ciidanka qaranku xawiye waxa kaliya buu hayaa maanta ka madax bannaan aan qabyaaladu gelin fariska qabyaaladu aan gelin xawiye maalin kastaba ciidanka qaranku waxa weeye wax xun noqonaya wax jabhad noqda wax buudlaan u gala wax reeriyadu qabtaa waxa weeye isaguna mar qura kama hadal ciidanka qaranka taliye ciidanka qaranku waa aragtay wax ku hadlayo xukuumadda muusabixi waa fashil waxa weeye arrimaha dibadda way ku fashilantahay arrimaha gudaha way ku fashilantahay waxa weeye xusuuraya safar ubax jabuuti buu qabanaya xusuuraya safar ubax gini buu qabanaya imaaraad buu qabanaya meel kale uyo saddexaadil mooya meel kale u qabanaya ma jirto arrimihii dibadduna way soo afgoodayba waxa weeye dee dowladda soomaaliya ka jirta arrimihii dibaddana la wareegtay oo siyaasaddii kaga badisay waxay xukuumadii ka horreeyay isaga tii sinayo ama tii riyaal ha noqoto waxa weeye intuba way dhaameen oo way ka wacnaayeen maanta soomaaliland wax maraysa halkii wuu lidasay weliba gobollada barigu way ka sii liitan gobollada galbeedka waxa weeye musabbixii iminka wuxuu noqday madaxweyne gobolka gabiley hargeysa bis meel kale uu madaxweyne u yahay garan maya aan wax daleene waxa weeye wuxuu ka gaabiyey xitaa ka hadalka ciidanka qaranka iyo waxa weeye shacabka inuu tixgeliyo waxa weeye maalin kasta fariin baa loo diraa maalin kasta waxa weeye waa la hadlaa maalin ka qula ma soo jawaabin maalin kasta waxaad arkaysaa isagoo jabuuti qabanayo aas ka qaybgelaya ama waxa weeye wax maalaa yacni ku wareegeyday madaxweynaha xuleenna dee waxa weeye hadalka urkooga way iska cadyahayee annaguna dee waanu tushan doonnaa gobolka toog dheerna waxaan leeyahay aadhe ciid kale wax ka suginaya balinku tashada waad aragtana baaba gobolka maanta gobolka gulliita gobollada waana gobolka casimadii labaad baa lagu sheegaya magacaga axmed xirsi maxamuud axmed xirsi maxamed walaal su-aashu waxay ku dhahaysaa madaxweynaha somaliland fariin u reeb bismi illahi raxmaan raxiim horta awalan fariintan u reebayaa waxa ay tahay madaxweyne waddanka somaliland adaa ka madaxweyne ah adaa laguu doortay shacabka reer somalilandna aday kuu doorteen mas-uuliyadda reer somalilan shacabkeedana aday ku saaran tahay waxa ay kuu doorteen inaad cadaalad iyo sinaan waxa weeyaan aada ugu adeegtid qofka waxa weeyaan maanta ama hooyada maanta ku dhibaataysan waxa weeyaan gobolka sanaag ee waxa weeyaan darxumada iyo waxa weeyaan colaadaha iyo gaajadu ay ku hayso cidda lagala xisaabtamaya waa adiga madaxweyne markii ay caynka ay tahay waxaa aad moodaa markii aad lahayd calamasaarkii maxaa toy madaxtinimada aad kula wareegaysay waxa aad ka tidhi dad badan oo ay doortay farteeda eedi doonaan waxaan filayaa cidda eeday in ay gobollada bari ay tahay gobolladii bari waxa weeyaan maanta waxqabad waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii khayr allaha siiyey axmed maxamed maxamuud siilaanyo wax dambe oo laga qabtay ma jirto dowladii hoose fadhiid bay noqdeen ee gobollada ka shaqayn jiray ee loo doortay inay waxa weeyaan bulshada ay u adeegaan waxa aynu ognahay biriishkii ay halkan ay ka dhagax dhigeen in ay dad ku dhinteen oo ay ku naf waayeen cidda loo haystaa ee lagala xisaabtamaya waa iyaga waxaasna oo dhanna waxay ka dhalanaysaa madaxa sare iyo maamul xumada marka ay caynka ay tahay waxa weeyaan somalilan waxaa lagu dhiibay iyadoo xuduudaheeda somalilan ay sugan yihiin waxa aad kala wareegtay siyaasadda arrimaha dibadda iyadoo ay waxa weeyaan rajo fiican iyo mustaqbal wanaagsan ay leeyihiin waxa aad kala wareegtay iyadoo ay waxa weeyaan ay muuqato dabayshii ayna hayso aqoonsiga oo ay waxa weeyaan ay fidaaladii aqoonsigu inoo muuqdo waxa aynu ogsoonnahay in ay waxa weeyaan xuduudihii somalilan ay waxa weeyaan qobqob ay ku jiraan inay jabhada ka bilaabmeen in waxa weeyaan somalilan ay halkii xaaladii ay waxa weeyaan saddexii ayn waqtigii loo odhan jiray axdaqarameedkiiye beelaha waxa weeyaan la heshiisiinayeye odayaashu ay ka talinayeene loo dooranayey shirkii saddexiyo sagaashankii ee waxa weeyaan ahaa nabadaynta ahaa boore ma ahaa inuu waxa weeyaan xaaladii uu maalintaa u maray ay maanta ay ka xun tahay waxaynu ognahay dhammaan in waxa weeyaan siyaasaddii arrimaha dibadda somalilan dhammaan laga soo xidhay waxaynu ognahay inaadan waxa weeyaan safarkaaga ugu dheeri aanu dhaafaynin jabuuti marka ay caynka ay tahay runtii
Soomaaliland waxay u baahan tahay badbaado. Madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo cidii waxa weeyaan Soomaaliland ay ku dhaadanaysay waxa weeyaan halka soo gaarsiisay runtii maantana waxa weeyaan halkii ay ka saari jireen bay taagantahay madaxweynaha intaan u reebaya anaan ku fogaanayn waa intaas.